بسم الله الرحمن الرحيم. هل كان واحد رباي انا دقنين وقدر ادقو قبل اللي هذا لك حاجة وعايس قبل اللي هذا فرح كابتن نكد الله الله وده العرسو كيس كيني و دوات دير عضي اضوه الله شيء او اهلا او قرابة او هل دق مكي من دواتي واحد عليك ايانتي كو ورايستي لك حاجة وعايس وركان لك ورايستي وركيذي ان روحي waxa iga baxday inay ku gardarootay farax kaftan kadib farax kaftan baan la hadlay waxaan guri farax kaftan maxaa u gardarootay gabadha maxaa ku geeyay qofku soo dhaweeyay ingiriiska maxaa ku geeyay kugu soo dhaweeyay farax kaftan waxay ii sheegtay kiiska dagaalkooda inuu imi ku qoto ma hees oo ninkeeda gabadha ninka qaba farax kaftan uu sameeyay uuri hees uu sameeyay buu uuri oo ay fadmiina iyo لك حاجة وعيس كبوبين وحان ويدية هاستا ياس يو سيوري وحان تري هاستا انا لي سي هاستا انا لي سي او يهين اي ايقا بوبين لك حاجة وعيسا وحان اوقالا مدح مدح قرباش اي دقالا كو بلاب وحان كو ارمحات هاستا قوانا اكتادا اكو جيي لك واق نارتي هاستا انو ابوان اوري اياد اي فادو من سي او لابدين سو قادا waxaa waxaas waa been waa baan ku yiri laakiin way gaad kaad codkii uu u soo duubay abwaan oorey ayay shiday oo ay public domain keentay oo youtube keentay oo dadka soomaali dhan ay maqashis waa ninka qaba farax kaftan oo dhahaya heesta idinka soo qaada adiga faadimina soo qaada markaas waa go'aan markaa khalas meel kale aad ma jirto farax ma jirto gabadhi waa ku eeboobay waxaan ugu eeboobay dee warkii ay ii sheegtay farax ay ahayd in ma taqaanaa heesta ya aan la siinin oo iyada leedahay oo la daandaansanayo ayaan ka xanaaqay ku yiri maxaa gabadhayda farax kabta kuu geeyey heesteeda oo ninkeeda u sameeyey dee codka dilashada marka ninkii oo hadlayo dhahaya heesta waxaan siiyey soo qaada adigii io faadumiya in sii dhahaya xaggee laga maraya marka cadaalada loo hadlaya ciyaartaasi halkaasay mataqaanaa ila gaartay wixii intaa ka dambeeya wixii loo soo dagaalamo waa ceb waa la hadlay laki xaajo ceys waxay u tiri waa muuqaalkii ugu dambeeya soo duubay mar dambe qalli maaha laki waxaan leeyahay hadda kadib kama soo hadli kartid farax kaftan si fiican ii muuqan mar dambe farax kaftan warkeedii aan lagaa maqal farax kaftan waxaa leeyahay gabadheedii maqal dhegaha fur dagaal halkaa ku ekay jooji anaa ku amrayay jooji dagaal dambe ma jiro dad walaalaha tihiin wixii dhaca waa dhaceen hadda wanaa ka shaqeeya dad fankuwada jiraa tihiin dad fayholnaha tihiin laba gabdhoo saaxiibaday oo mataqaana aan mid kastaba hees u sameeyaa tihiin waxa weeye faraxay waad ogtahay meeshaa ka soo wada bilowna ciyaarta heestii ugu horreysay hooyo ninkuu sameeyey waa aniga ya suuradaha qur-aankan hooyo kugu salaamaa hankii qalbigaa dagaalay hohey hohey anigaa isiifay habeen qura kuma rabti naftan ka harbay tiraa ya ya go-aankuru mihirgalo hadhow baan raadiyaa ilin qalbigoo hiloobo ya ilin indhahu hiloobo humaagiisa inay arkaan ayuu aha muun qabaan haye xildhibaan xildhibaan ilaa xeebta liidiyo xamaar barashadeennii waxa weeye ninka odagaahe saaxiibkaaga ee sidaas kuula dadaalay ayaana gabadhiidii ninka iyadoo farax iyaal xaafadeeda farax internationala ka dhiga daayar calas uun yahay ay qaranta juhdiga aan wada marnay iyo waalnimada iyo mataqaanaa inkastoo la ii sheego ka xumaaday in waalidkaa ay dhinteen oona ogeyn wallaahi hadda la ii sheego la yidhi xitaa waa lagu sheegaa layada ogeyn arrintaasna ay murugo igu reebta waxaan rabaa inaan hadalkaaga dambe maqal haddaad imaqlaysa anigu haddaad daahir amarkiisa qaadanayso oo dhegaysanayso waxaan rabaa farax inaana mar dambe faraxa meel ka hadlaysa aana maqal oo dagaalka halkaas ku kayso laki xaajo ceysada ay jeceshahay ya
waxaan rabaa gabadheeda heese u simida tahay ee jeceshahay ee waalka saaxiibka ahay inaan mar dambe maqal Lucky ayaa mar dambe wax ka sheegaysa farax. Shaqo ka badan howlaha hadda jira ayaa idin yaalla shaqooyinkaas qabsada, cadowgiina u guuleysta, ha i ceebaynina, gabdho reer holna tihiin, gabdhahaygiyaa tihiin, gabdho ciyaalboon dheeraha tihiin, intaas ka badan xaaldheera ka noqda wixii dhacay ka heshiiya.